waxaan u arkaa boqorkii inuu khaldamay, boqorkii boqorada Soomaaliland buu ahaa. Sidaasuu Soomaaliland ku ilowday, maanta inuu ka geeriyooday Soomaaliland u aragtaa. dhowaan ayay ahayd markii boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Soomaaliland uu safar ku tagay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ee Soomaaliya. boqor Cismaan Buurmadow ayaa sheegay inuu safarkiisu yahay mid uga gol leeyahay xaalmarinta dadka ay xukuumadda Soomaaliland ka rartay gobollada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya. tegitaankaas boqorka uu ku tagay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo ayaa ahaa mid hadalhayn weyn ka dhaliyay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. haddaba shacabka magaalada Burco oo telefishinka CBA wax ka weydiiyay arrintaas la xidhiidha socdaalka boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yidhaahdeen. boqor Buurmadow tegitaankiisa uu tegay xamar uu tegay, waxaan u arkaa boqorkii inuu khaldamay. boqorkana waxaanu leenahay boqorkii boqorada Soomaaliland buu ahaa. sidaasuu Soomaaliland ku ilowday, maanta inuu ka geeriyooday Soomaaliland u aragtaa. boqorku waliba markuu tegay howlo siyaasadeed buu galay, wuxuu ka hadlay oo ku dhex milmay siyaasaddii xamar iyo soo jiidkeeda. wuxuu kaloo ka hadlay dadkii Soomaaliland iska saartay ee ka saartay Soomaaliland, ayuu yidhi xaal iyo raalligelin baan ka bixiyey. taana Soomaaliland marba iska saartay kuna soo noqon maayaan, xaal iyo raalligelin uma baahna. soomaaliyo aynu ka goosannay oo saanina daba jiidaysana wuu ka dhex khudbadaynayaa sharciga hal la waafajiyaan leh aanu waan taaganahay. horta boqorku waa boqor Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan buu boqor u yahay, geeska Afrikana uu boqor buu yahay. marka xaq uu leeyahay inuu meel kasta tago. hadallada uu boqorku sheegana waxaan odhan karaa waa la siyaasadeeyey, xag marka laga eego oo habkii siyaasadda loo eegay ayaa loo siyaasadeeyey. qadiyada Soomaaliland boqorka uu cadeeyey oo qadiyada Soomaaliland meel cadaan u dhigay, laakiin hadalkan kale waa la siyaasadeeyey. waa boqorka waxaan leenahay halkaa kasii waad ku saxan tahay, waayo boqor Soomaaliyeed baa tahay. dadkan siyaasadeynaya ee siyaasadda ka hor imanayaane boqorkan waxaan leenahay hawl joojinaya hawshaada halkaa kasii wado. qofka hadduu Soomaaliya taga dee muu diinta Islaamka kama bixin de, dad Soomaaliyee buu tegey, dad walaalihii buu tegey, dee wuxuu kala hadlay dhaleen muucamu kala hadlay. dee waxaan leenahay boqorka xagaashada dah laga daayay baan leenahay. waxaan leenahay dee Soomaaliland iyo Soomaali waa dal laba dalo walaalo oo wanaagsano, isu madax furano, isu dhoweey. colaadda inaguna Soomaaliya hayna iska dayna iyagu colaadda inu hayna inaga dayaan. Buurmadow waxa weeye dee waa ahliyeyga boqorkaa Soomaaliyeed, ma garatay waxa weeye waan soo dhoweynayna tegitaanka weeye halkasta oo dee nabadayn iyo waxaan kula hawlay ka jiraan. dee inuu tago oo dadka uu nabad dhex galo oo Soomaaliya baad seegtay Afrika uu dhex galo waan soo dhoweynaynaa, waanu ku mahadsan yahay weeye Muqdishona. deen waxa weeye horta waxa dunida wax kastaa boo dhacay waxa weeye dad Muqdishona lixdankii baynu dee kala tagnay magaraas ah waxa weeye hadana waxa weeye dadku hadduu waxa weeye wadha qodo nin dhaqan dee waxa weeye nin dhaqameed oo dhaqan ku hadii waxa weeye dadka soo jiido ayaa dee wanaagsan. maana raxmi horta buur boqor Buurmadow aad baan u salaamayaa, waana boqor shanta Soomaaliyeed boqor u ah geeska Afrikana boqor ka ah. wuxuuna u tagay siyaasad uma tagin, wuxuu u tagay sidii Soomaali nabadda halkaa ugu qayb geli lahaa iyo dadkii laga rareel magaalada Lascaanood siduu mataqana raaligelin ugu bixin lahaa. boqorkana mataqana siyaasad uma tegin, kuwa wax ka sheegayna waxaan leeyahay boqorka inaad u abaal celisaan weeye, laakiin aad iflagaadisaan ma aha. boqorkana waxaan leeyahay inuu ka shaqeeyo geeska Afrika shanta Soomaaliyeed, inuu ka shaqeeyo nabadeynteeda xaq buu leeyahay, laakiin siyaasad uma tegin, dhaqan buu tegey. waana soo dhoweynaya boqorkan, waa salaamayaa. waa boqor Soomaaliland ka tirsan weeye, marka horeba uma bannaana inuu tago Muqdisho iyo Soomaaliya. marka anigu waan ka soo horjeedaa inuu tagay Muqdisho, hadalla xunxun uu ka jeediyey. marka boqorka waxaan leeyahay ciyaabaha ku dhex jirto ka dhexba telefishinka CBA, dadweynaha reer Soomaaliland ra'yiga uu ka ururinayo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. waxa weeye boqorku wuxuu booqday caasimadii Soomaaliya, waana boqor Ilaahay baa boqoraha, yacni boqorkii geeska Afrika weeye. xaflado badanna uu ka qayb galay, sida nagu maqaala wuxuu gaadhay ilaa Baydhabo.
markan soo ururiyo ra'yigayga waxa weeye si wanaagsan buu u hadlay laakiin kelmadaha ka dhacday kelmadaha ka dhacday ay ka mid tahay arrinkii ninka odayga uu ka hadlay waxa weeye raali gelin buu ka bixiyay boqorku raali gelin buu ka bixiyay si wanaagsan buu uga bixiyay raali gelintaana waanu ku qancnay hadaanu nahay dadweynaha reer Soomaaliland meel kastoo Soomaaliyo joogto inuu boqorku tago lagu casuumo si wanaagsan baan u arkaa boqolkiiba boqol waa maxamed damaasha telefishinka CBA burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland